maamulka gobolka bari ee puntland waxa uu mamnuucay muddo 4 maalmood ah in la daaqo qaar ka mid ah dooxooyinka muhiimka ah ee ku yaala tuulada dharoor ee degmada isku shuban xirmooyinka muddo 4 maalmood ah lagu sameeyay qaar ka mid ah dooxooyinka xoolo daaqeenka ah ee ku yaala tuulada dharoor ee degmada isku shuban waa fikrad markii hore ka timid odayaasha deegaanka oo kaashanaya maamulka degmada isku shuban ee gobolka bari kuwaas oo doonaya in la badbaadiyo oo laga ilaaliyo inay nabaad guuraan dooxooyinka tirada yar ee ku soo haray deegaanadaasi gudoomiyaha gobolka bari gudoomiyaha degmada isku shuban gudoomiyasha deegaanada dharoor dharjaale iyo kobdhaxaad iyo odayaasha deegaanka oo kulamo la maalmood u socday isugu yimid tuulada dharoor ayaa waxa ay ka soo saareen go'aamo iyo ganaax lacageed oo lagu qaadi doono neefkii daaqa ama gala dooxooyinkaasi la xiray waxaana go'aamadaasi ku dhawaaqay gudoomiye ku xigeenka gobolka bari axmed cali cabdillaahi ciro talaabooyinka ganaax ee laga qaadayo ciddii ku xadgudubta dhulka la xirmeeyey odayaasha ayaa soo qoray sidaa darteed maamulka gobolka bari wuxuu ogolaaday soo jeedinta codsigeenni la xiriira xirmeynta deegaan ee daaqsimeedka kor ku xusan waxaa kale oo maamulka gobolku taageersan yahay ganaaxyada iyo tallaabooyinka kale ee ay soo jeediyeen odayaasha deegaanadaas oo laga qaadayo cid kasta oo ku xadgudubta dhul daaqsimeedyada la seereeyey ganaaxyadaas oo ah faahfaahinta sidan neefka geela ah waxaa lagu ganaaxayaa $5 neefka lo'da ah waxaa lagu ganaaxayaa $3 neefka ariga waxaa lagu ganaaxayaa $2 fardaha waxaa lagu ganaaxayaa $3 dameeraha waxaa lagu ganaaxayaa $3 waxayna xirmadaasu bilaabanaysaa xilligii loogu talagalay waxaana la rabaa inay dhammaato xilligii loogu talagalay muddadan waa 4 cisho waxaa la doonayaa marka oo la farayaa gudoomiyaasha degmooyinka ufayn iyo isku shuban in ay dhaqan gasho arrintaasu oo dadka deegaanka ah iyo maamulkuba ay wada shaqeeyaan gudoomiyaha degmada isku shuban maxamuud ismaaciil ciise waxa uu sheegay inay diyaariyeen ciidamadii ilaalin lahaa dooxooyinkan la xirmeeyey isla markaana uu dhaqan galay go'aankii maamulka waxa uu kale uu ka hadlay kulamadii ay la yeesheen odayaasha deegaanka xirmada dooxooyinka dharoor iyo ceeldheero iyo hiil muddadaas waxaan ku guulaysanay maantay ayaanu gebagabaynay waxaanu horay ula shiray dadkii odayaashii dharoreed oo gaar ah gaarahaan guud ahaana waxaan la kulanay odayaashii dharoreed iyo odayaashii muxuu ahay ufayn haddana maantay waxaanu la kulanay odayaashii muxuu ahay dharjaale iyo barako deganaa oo eeryooyinka daaqi jiray halkan waxaa la yidhaahaa godobka buucale baa la yidhaahdaa godob buucle baa la yidhaahdaa meesha tan waxay ka mid tahay dooxada dharoor bay ka mid tahay waxaanu dhammaan intaasu samaynaynay oo la fugureynay sidii dhulkaa loo xirmeyn lahaa dadka xoolo dhaqatada iyo odayaasha deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka maamulka gobolka bari waxayna si gaar ah ugu mahadceliyeen gudoomiyaha isku shuban maxamuud ismaaciil isugu tago dhinacaas karkaar oo intii naqa leh oo roob qabtay oo intaas lagu noolaan karo in loo wada raro waa la isku afgartay dadkiina waa qaatay taladaas maca maamul maca shacab waa la isla gartay geedo u soo baxaan ayna bixiso geeduhu siir baxshaan haddaan geeduhu siir bixin iyagoo siir bixin dhulka laga cuno dhulku xaalif buu noqdaa sidaasaana dooxada xaalif ka dhigtay iyo raxmad yari maanta raxmad baa qabatay goonyaha la degayaana naqbay leeyihiin goonyaha lasoo daaqo waa markii u horreysay muddo 25 sano oo maamulku amar ku bixiyo in la xirmeeyo qaar ka mid a dooxooyinka daaqa leh oo waqti la siiyo si cawsku u soo baxo isla markaana la ilaaliyo dooxooyinka tirada yar ee sii nabaad guuraya waa maxamed darwiish somali cable tv magaalada boosaaso